وقرات مركي نما يو واحد وقيرة تقرا كم حكا قلي يعني ما حيقول أشير بل بحال فايدة كوكا بانو نبضنا الشعب باك الشقي نمدنا أنا كشقي نبضنا لك الشقي يعني واحد قال لكم ما قبتي وقرات نما بس وده كاس ندود بمشن شقي نما كي شقي وين الدفاع ذان قدي الله صور رأى أنا كشقي كوتا لماها إنه قول لقاه نستول سارنا إنا تيجا مدي إنه وقوسنا إنا دولكي إنه إنه جاس كله إنه جاي لهي إنه قبيري ويلك أوفرين بينه متحوينه أركان نما يه وحن أضبيع عيسان يبهاء الدور إيو غير ذن إيو وحن يوسكي إلاوة بهاء الدور دي وحوي قلوا يك كنا يكو أركع صنا يان وحبضة يسك كده كان يجي وطلع ما قرأت هذا الشلي وين مريو وحوي بالكبا وقلا بحاجة فايدين إن مريو كده دور كقلا ين يخطبور يم حاجة فايدين بال ليه لو واقف دور كقلا ما حاجة فايدين ما هو حلال يم حاجة فايدين ما شرتو ما قرأت هذا العيد هاي دور هذا العيد بهالجزء شو بني وديارة ciidina waxba kuma ogola ninkii garax jimaadaan oo reerka inuu badanay lixda gobol aynu degan aynu nahay baa i door weysa ka ilaalinayaan quwad baa garax jo horta weyn ogaatay garax qabiil ma aha quwad baatiin qoomiyad baatiin laakiin si ilaahay awood diini quwad diini way idinka qari waxan i doorka baa i doorku isugu duuban yihiin ee garax jis laga ilaalin laga ilaalinaya iyo waxa weey wax kala ma waa sababtu maadaama dareerka ugu badan aatay oo waxa weeydi ila lix gobol degan ugu awood badan la aatay taa waxa weey walaas ka ilaalinayaan sunta fiican inu garax dhaqaaleysh dhaqaalaha soo dhex galo in siyaasada soo dhex gasho inaad meesha qabsato inaad ku awoodeysato in siyaasiyiin cusub meesha kaaga soo baxaan waxaas oo dhan baa laga dagaalamaya dawad artii libaax marka waraabo ku ururaan wad artii mid jeeliga ku dhig mid lugta ku dhig mid caloosha ku dhig horta baha i doorka waxa isku baahaystan waa waxaas wax kala ma marka idinkuna waxaad xabad isku dhigtaan oo aad qaran iyo qaran iyo waxba idinkama gelin war anagoo qaran baahayn baan nagu daarood caawa geli karnaa wali ii bileyta leh qaran kani waxaan laga sheegay inta halkaas ka dhinno garax jar ruqaas kareyna laakiin sabaxa ku dagaalama ninka rag weyn aad garaysaa waxaad ku dhimanayso waxa weeyagaa iyaga cunayay nuux baasta la soo jibiyay in cabdi dameer baa la soo jibiyay iyaga la soo eriyay maanta waxa weey 200 km baa la soo eriyay maxaa aniga iga gadhisha wiilka garax jar barta ku dhimanay maxaa kaaga gadhisha aniga ognay guma iman karayo ninka dulbahantay sanaagnay guma iman karayo dul aan deganayna ceelaf weynay guma iman karayo meel kale anigu aan deganayna ma soo istaagi karayo war waa deegaamadeedan ku ekaanaya war halay daayay buu leeyahay adartii dawladda iyo system iyo maamul baa lagu tago daahiriya lagu tagay haddii caqligii ay keenin kari waayeen heeg ay ku tagaan qorina ay ku tagi kari waayeen in lagu dhaada baa lagu gelinaya garax jar kaalay dagaalkana la gal baa i door baan nahay lagu la qiiroodo oo waxa aqbarshaan nimay yahow war waxa diyaar ka u niman de walwal ninka rag xisaabtama adeer waxa way wariyay burco xataa ina kastan yeelatay laga ilaaliyay sababta laga ilaaliyay maxay tahay in ayagu cashuurta cunaan bay doonayaan adigana waxa lagu doonayaa in dhabacda lagu galiyo maalinta kululaatana nimo wax iska celin karaya ma aha qarnade waa uunsiga iyo fuuxa iyo adarka iyo waxa mooyo niman day dagaal geli karayana ma marka garxadso meenta meel ay ka wanaagsan tahay oo inaga ay nooga wanaagsan tahay ma jirto iska raaxaysta lugu ay dur saarta oo fureyno way di fadhiya ni aan jab hadlayn baabay inimadiina wax way buurta gacan libaax ku jira hiil iyo hooba la garab istaaga ninkii hadlayo ninkii dhaqaale bixinayo kii kalawna wax way ka aamus in wax way taageersanow inuu kulimo malayn ninkii garxadso caafimaad qaba inuu ka harayo wax way maanta halgan ka socda laasi kii ka harayona wax layna usha dafaka baad uska aamun muudku iska gal marka inimayahu anigu waxa wadana mujaahidkayaga faisal baan nawadan abdirahmaan baan nawadan gudi garax jis baan anigu taageersanayn ba sodoka gudi garax jis laga sheegay anuu saacad laga bilaabay ma taageersani ba ma baa qoosani ba anuu waxaan qoosanay oo fureen wuxuu raadaba wax kale oo nimayahu anigu waan qoosanay ma jirto waa isku fadhida waxa way garax jis way isla helay jahanta horaan loo soconaya wiilka waxa way imika waa la bilaabay go'da yar iyo go'da weyn cashuurti waan barbarana madama in sodon sanab cashuur aynaan qaadin ilaa iyo odwina cashuurta laga qaadaya baasha way bartimka garaxajiga gacanta ay ku hayaan wagarad marka hore inuu soconna baraar ayuu galeynna deegaamadeena niman de ilaahay awood siiyay baa nahay ciidana haysta shacabkeena way degraanayaan balaayna ma jirto niman garaxajo difaaca jooga dawadnuhu ka hiiliyeen de waa mid meesha taala waxaad tiraahdo dawadnaha naga hiiliyey oo intaa ka badan deba sii wadi karnaba de meelaad habar jeclo kuliyaata dagaal aad ku gashaano somalilatrin reer baa dagaal golaane deba jiro abar jacada xubba dirsanaa anagu de somaliland ba meesha la yidhahda qaraba wax difaacada ciidan qaraba difaacada yidhahda ciidan ka qaran kuma aday kamid tayna abar jeclo maadi oo reeraha wax ka dib somaliland maadi oo reeraha wax ku difaaca maadi oo reeraha wax ku dagaalamada kuma dagaalatidi ciidan qaraba ku dagaalama ciidan ka qaran kuma aday kamid tay faysal cabdi mutaarad ciidan ka qaran kuma kamidi yidhahda marka yidhahda haddaad idinku dhulbaahatee
si kala isku haysaa taas waa mid meesha idii taalla cid ka qara kale cid ka cid kaga bedeli ma jiro reer walaabo waa ku jiraa dee cid ka qara kuba wax difaaca cid ka qara kubaala laga wada xaalaya laakiin meelaad ugu tiraahdaan dab baa lagula guray abara waa lagu gurtay oo salabagaal iyo wax nagumeeyey iyo maxamed kahayn ilaad ma taalla taasi dee taataasaa kaa la yidhahd wixii aad tiraahdaaba taas waa calaacal iyo liidnimadaad reerkaaga usoo horseedaysa ilaad wakata inaad ka disaa ka yar fiicanta taataasaa kaa la yidhahd war musabixi dow inaad ruuxi u qalday dee legasiga u gelaysaa wixii u saxana dee legasiga u gelaysaa ilaad mida halkanad wax kaga bedelaysaan mala oo farina dee waa ninka jabhadka ayaa buurta fuulay salaadiintoosiina dee ergada qaateen ee nabadda qaateen ee ku dhawaaqay weeye hadday dayso wixii dambe ka yimaadeen hadda iyagu baa lagaga wada xidhiidhayaa waayo dani walaba ninba kinikii waalaba ninba u miir qaba marka hadda ciddii u miir qabtay mar kale kala wada xaajoonay ciddaasoo baa laga wada hadlaya nin walaba da suldaaniyoodii baa leeyay hadday aanad aqoonsanayna waa mid adiga kuu tala waa kaa adiga kugu batala haddaad dee adugu shaqsi baad ka too adad baatan oo le salaadiintayda ma aqoonsani waxaad ilaali wax ka bedeli karta mala iyagu baa wax kuu jari kara waxna kaa bedeli kara ha marka waa kugu yara liidnimo qolada le salaadiintayda ma aqoonsanin waa kugu liidnimo isagu baana go-aanka kuu soo jaraya isagu baana arrinkaaga dhamaynaya dee marka horeda suldaankaaga dee aad ka bedesho mooyaane dee salaadiin la bedelo labaan arago meesha de xil maahe inaadan ma jiro marka inaad hoos salaadiintaada wax ugu yar sheegta taasi ka yar haboonaan lahay intaad leedahay suldaankayga iyo garaadadeeda iyo cidda notarisa reerkayga ma aqoonsin taasina taasaa ka la yidhahda taana de arrinkiisi waa la dhameeyo arrinkiisi halkaasa lagu soo gebagabeeyey ta ciidankana de ciidanku halkaasi u ogbu joogo ogna de waa dhul somaliland de markii allaaliya markii loo baahdana de ciidanku waa tegaya markii loo baahnaa in ciidanka cid baa jabisay cid baa sidan samaysay cid baa caan ka samaysay ciidanku inaad ciddii xisaabinaysay ma tiidiine ilow reer somaliland baad ka mid tihiin shaksiyaad baad ka mid tihiin afkaar unbaad qabtaan kuwaas unbaad la mid tihiin dhibaato gaar idiin haysata ma jiro dhibaato reernimo idiin haysataa ma jirto waxaad maanta o dhan intaad taas u tiraahdaan inaad meesha ba idin kama furna haddii cidi la xisaabtamayso xisaabaad buu qara ku leeyay sifo loola xisaabtamuu leeyay laakiin yaro tiktok fadhiyo lel qarankii baa la xisaabtamaya de inaadan qaranka baayo tiktok lagala xisaabtamay ma garan anigu taastaataasa ka la yidhahda waadwa salaam iyo dhabaati bu yidhahda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ya dadkuna inay runta isu sheegaan oo realityga runta lagu noolaadun baa fiican isjawaabid iyo reer hebel baa nafkooda ku hadlaya iyo oo waxyaalaha tiktok wariya ilaa hadda uu xasuustay ninka reer waraabic naamayga waa lasoo qaatay reer cay waa lasoo qaatay wixii la doono waa la dhihi karaa qof walba daafaa ku yaala laakiin waxaanu ka hadlanaa waa realitya qaran ni horta marka anigu laba qodobba baan ka hadlayaa qodob waa qodobada qodob waa waxaweye waa qodobka khuseeya somaliland iyo beelaha dega waniyo beel dhulkeeda la ilaaliyaa ma jirto beel mas-uul laga yahayna ma jirto inaan weliba dhulka uu degan yahay ama deegaanka uu isagu degan yahay isagaa leh isagaana ka talin karaa wuxuu doono ha u samaysto laakiin waxaasoo dhan maxaa burinaya heshiis baa burinaya heshiis bulsho oo contract dowladeed oo waxa weeyaan dhammaanteen midka ahayn ka garxejise maanta leh anigu dhoolahan ka caddaynayaayo aniga waxaan waxba ima gelinayo bahay duur baa soo jabay kaale waa mid saameynaysa somaliland unbuu qayb ka ahaa waxa weeye 30 sano lagu soo caanamaalayay ninkii doonaa cuno ama siyaasada ama caqliyad ha ku cuno waa taas waa mid haddaba mid baa taala waniyo qarankii yaa la ambaday yaxyow inaada ruto inaynu isku dul oyno maaha anigu beel baanahay beel habar jeclaa baanahay qabiil baanahay inaada hadda ma garatay deegaankaygan joogaa niman dhulbahantaaba ayla jaaroo somaliland oo qayb ka midi ay somaliland aaminsanayd nimankii meel bay u baxeeno waxayaan waraanno waxaan ma arki karno waxaan taroriis baanu u haysanaa waxaan unu deegaanadeeda kusoo duulay cudurna soo galay oo waxa weeye dad nagu qabsanaya baanu aragnaa maalin bay jawaab haydo in laga jawaabay baashii si toosaba waxa weeye jarannaaladii ugu waaweynaa ee dhulbahanti kasoo jeeday baa waxa weeye aayar naaqus looga dhigay waxaa la kor loo qaaday oo social media iyo dallacsiin iyo buunbuunin niman beesheeda kasoo jeeda taasu maxay tahay waata ay ku hadlayaan garaadadu ay leeyihin war beesha habar jeclay waa beesha habar jeclay meel walba ka socota annagu dembigaa maanaan gelin hadda garaajaaba garaad ismaaciil
maalintii ugu dambeysay uu hadlay wuxuu yidhi waniyo habar jeclo salaadiinteeda waan la hadlay, wax garadkiisa waan la hadlay, waxaan ku waniyo niman dhul bahanta la yaabaanahay, niman jaarabaynahay, 1000 sano dhulkan wada degini, reer miyi iyo waxaynu inagu waxaynu isku dilano qor iyo waxaa, laakiin siyaasad weli iskumaynaan digin. Warnimo iyo anagu wixii awoodeen ee Soomaaliland waday iyo wixii Soomaaliland inaanu anagu leenahay oo anagu aan dhulkan leenahay oo anagu aanu ka talino ayaanu xaqiijinaynaa niman iyo howdeen naga garbaxo oo naga qabsada wixiina. Wuxuu niyo uu ii jawaabeen cuqaasha weliba Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Cabdiraxmaan, salaadiin badan oo beelahaba jecla ka mid a oo uu la hadlo weliba uu aqoon u leeyahay waxay ku yihiin warnimo anagu system baanu ka tirsannay Soomaaliland la yidhaahdo. Systemkaana niyow dee waxaanu ku heshiinay anagu maanta meel aanu beelaha iyaga iyo dadkayga af aanu kula hadlama hayne, dee bal haddaad niman awood la tihiin waxaan iska soo saara baritoole markaynu qabiil noqonnaynu wada hadlanaa. Markaa maalinta hadalkiisa wuxuu ku diray maantay aniga hadalkaasu ii banaayo maanta wixii waan soo finishay la hadna waa la soo dhacay. Reer Sheekh Isxaaq wuu la hadlay laakiin abar jeclana gaar buu la hadlay. Waxaana tusaale kugu filan anigu horta mid baan halkan ka sheegayaa, wareeniga garxajisna mas-uuliga maaha, markana wiilka habar jaro weligay ma difaacin, wiil habara walla meelu ii soo maraa ma jirto. Telefoon baan iyo naftiiga jiray, waxaan qabaa talada habar jeclo iyo caqliga habar jeclo in Soomaaliland si kale loo adeegsado. Yixiw waataan hadda kulahaa ragbaa talada habar jeclo ee qariban ee mira dhalka aan lahayn ee aan dowladnimona dadnimo eg mid waxa jirta waa dan guud, wadanta guud ee ummadda lagu ilaalinayo, ummadda geeska wada degan, deegaanka wada degan, Soomaaliland wada degan, ama dadka Soomaaliyeedba midna waa mid gaara. Annaga haddaba nimanka noo hormuudeena hor boodaya maanta habar jeclo hogaaminaya waxa weeye waa niman dantii guudna gabay oo dana gaara u shaqaynaya. Haddeeg tii habar jeclana ka tegi, waayo aniga maanta caqliyada igu waaweyn ama nimanka habar jeclo maanta waxa weeye saameynta ugu dhegeysanaya taladooda haya ee afreer maanta ku hadlaya Boqor Cismaan baa ugu horeeya. Boqor Cismaan maanta Soomaaliland ma soo geli karo, reer aan dalka boqorkoodii soo geli karayn caqligiisina aanu soo geli karayn. Daasmin waxa weeye reerkaasu systemkaas iyo nidaamkaasu reerka waa ka maarmo. Reerkaasu wax allaale wuxuu ku leeyahay ma jirto, reer ahaan waxba uguma lihin, laakiin siyaasiyan baan ugu leenay. Siyaasiyan kuna ninka siyaasiga ade wuxuu isagu shaqsiyan ku goosanayo iyo meeshu cod ka helayo iyo taageerada bulshadu ku leeyahay. Ya marka afkan habar jeclo ama qabiilka habar jeclo la yidhaahdo laba dhibaato haysata. Hadda Suldaanka guud meel buu iska fadhiistay sidii loo riyo. Hadda Suldaanka guud habar jeclo maad arag meel kaal. Hadda shirkan lasoo saariyay waxaan lasoo saariyay go'aamadan dee kuma jiro, sababtoo ah dee tulkiina waa isku nacayaan, taladiina waxa weeye way baahday, dadkiina tuug baa dhex gashay. Suldaankiina siyaasi ma noqon karo, oo suldaankii hadduu siyaasi noqdo ilaa suldaan danta reerkooda iyo shaqsigooda ka shaqaynaya, dee siyaasigu waa dan guud, ilaa dadkii oo dhan buu siyaasigu u dhexeeya. Haddaba reerihii kale habar jeclo waxay kaga duwantahay. Annagu si toosa habar jeclo waxay u qaadatay inay qaranimada Soomaaliland difaacdo waa sax, heshiisyadii iyo wixii la galay bulshadu ay isugu noolaan lahaydana anagu aanu sideeda u fulino waanu qaybta fulisa weyn weliba ka qaadano waa si saxo waabay naga muuqataaba. Tii laakiin waxaa naga maqan reer ahaantayadii, gaar ahaantayadii la beel baanu nahay ballaadhano dhulkan degani, annaga waxaygu waxaa lagu xuray danta qaranka. Habar jeclo iyo qarankiibaa la kala garan waayay, bal qaranka nigisyada loo soo xiday ee meel lagu wado aan la garanayn iyo habar jeclo maxaa iska galay? War habar jeclo meel ahayn beel ka mid a beelaha Soomaaliland.
waxan anaga na wareeriyay ee anaga dadnimadayadii iyo wax weyd deegaanadayadii iyo dhulkayagii inamadayadii qofkaygu waliba aanu u dhimanayna aanu u baabaano ee inanka garxajis halkaa ka istaagay yidhi aniga waa layga aniga maanta laygu soo barooranaya aniga waranagu yaanu u baroorana anagu ma dhubaanta weliga cidinanagama dhubaantana deegaankayga duulimaadku ma ogna duulimaadku maaha qadiyad baa la wada qaatay qadiyadii waa layska dhex arki waayey qadiyadii somalilan ee la qaatay la somalilan ta waa layska dhex arki waayey hadduu inanka garxajis uu diiday oo yidhi war anugu maba rababa bahashan ma rabo dee aniga khasabigumaaha inaan sanka kaga tolo dee bcaus dee aniga waa ila mid inanka dhul bahanta hadduu diiday somalilan dee isagaa deegaan loo aniga khasabigumaaha anoo wiil abar jeclaa inay inamadaydu bilaash u dhintaan oo inamadayda dee bilaash loo qabto waa in mid dhulbahantaa la dhinto qadiyadda kula dhinto waa la waayey soomaa dee aniga inankaygu kama dhimanayo inankaygu waa inuu deegaankayga ku dhinto wiil habar jeclo oo deegaankiisa difaacayo dhulkiisa da waa inuu dhinto taas weeye caqliga saninka haddaba halka isfahanka la-aani ka imanayso social media dhibaatada dadka haystaa waxa weeye annagu waxaanu haysanaa haddaanu habar jeclanahay reer waalan baanu nahay 70 sarxaan iyo 70 dawarsade iyo qaar waxa weeye suudarka lagu dul jexjexiyo qaar miduu meel u socdaba hayn baafka habar jeclo ku hadla annagu halka siyaasadiina ninka laga yaxiyo been ku sheegi maayo siyaasadii annaga waxaa nahaga niman dantooda iyo siyaasadooda ka dhex arkay inaanay habar awal mooyaane cid kale aanay u shaqaynay tooda ku fushanaya qabiilkaygii reerkaygii oo dhanna aan u naxayn hadda ma garatay heerkii xajisna colaad noo gelinaya aanaan la gelin oo anigu wiilkaygaa waridaad ka imi colaad aanan uhayn inanka dhulbahante ama dembi aanan ka gelin inanka garxajisna aanan ka gelin aniga lay gelinayo taana de waxaan u baahanahay caddaynteedii in qofkii caddayn lahaa ii kaliil garayn lahaana terroris baa inaadan laga dhigay oo hadda caddaynoo buuxdo ku hor taalla oo aniga caqligaygii iyo maskaxdaydii ciddii hagi lahayd iyo ninkii raga ii hadlaya waxa la dhahaya habar jeclo ma tiin dalka mamnuuc baa tatoo ma soo geli kartid inta tuugta ahee sistamka iyo nidaamkii la sameeyena waxa u shaqeeya inta tuugta ah ee danaha habar awal iyo deegaanadooda ka shaqeeya dee deegaanada lagu samaynayo biyogelinta lagu samaynayo maxay tulay gebiley inta inta ka shaqaynaya hablaha maxay tulay qurxaa badbadan iyo hargeysaan nugu soo dhaweynaa inta intaa dhegaysanaya ee waxa weeye deegaanadii iyo dadkii iyo ummaddii iyo dadku ka soo jeediya dadku wuxuu ku aaday ilaawey ee weliba dab gelinaya ee weliba maanta durbaan ugu tumay isagoo og inuu jabo taladiisa lagu tumay maanta durbaan ugu tumaya ayaa dee aniga hogaaminaya marka anigu taan ka hadlayaa waa taa inaadan isfahankuna waa cajiib realitigiyo runtuna dadka waxa weeye war ummad soomaaliyeed bay unahay nin welibana deegaan buu leeyahy.